taas marka si meesha ay uga saarto iyadaa codsatay labada jeerba in dib loo dhigo. Markii hore laba bilaa lagu dara waxay sebtembar la dhegaysto waliba hal sana ay codsadeen. May markii hore marka hore hal sana codsadeen laba bilaa la siiyey laba bil ilaa November afarteeda ilaa sideeda weekaas macnaha in oo la dhegaystaa qorshe ahaay. Haddana mar labaad ay sii codsadeen, mar labaadkii sanadkii codsadeen hadda waxmaba sidii waaba sanadkii waada markaad fiiriso juun mataqaanaa sanadka soo socda. Marka arrimahan marka maadaama ay Kenya ogtahay in la siyaasadeynayo oo Soomaalida ay qaab siyaasad u isticmaalayaan, codsigeeda waxay ku aadisay xilli Soomaaliya xaalad adag ay ka jirto ku aadan doorashadii soo socoto. Sanadka soo socda sanadkii oo electionka juun sanadka soo socdo waxa waaye Soomaaliya inay dowladda hadda aan ujeedno inay doorashadana maamusho, dacwadana maamusho aniga wax mustaxiila ila tahay. Inta marka khatarta leh waxay tahay oo aan dhicin intii lasoo dhaafo dhan oo hadda dhacday weliba markii ugu dambeysay oo hadda maxkamadda la tegayay. Maxkamadda markii la aadayo sababta loo aadayna waa la sheegi jiray, intaan Muqdisho laga bixin cidda aadaysana waa la sheegi jiray. Markii la tago maxkamaddana wixii laga wada hadlay iyo wixii lagu dooday iyo outcome-ka na waa la sheegi jiray. Shakiga uu badan wuxuu ka jiraa marka hadda horta nin siyaasi loo diray, ra-iisul wasaaraha loo diray, haddii loo dirayna markuu Muqdisho ka baxay iyo cid ogeed ma jirin. Annaga waxaa nagu horreysay isagoo heeg taagan kuu tegay waa hadla, wuxuu yidhi annaga waxaan u sheegnay maxkamadda inaanan waqtiga dhaafsiinaynin. Maxkamaddu waxay soo go-aamisay sanadkii soo socda juun 2020. Go-aankaasma wuxuu ku yimiday laba shaki oo weyn meesha ku jirto. Ma difaaci looga baahnaay Soomaaliya ayaysan difaacinba oo macnaha anagu sidaan rabnaahay dhaheen, qolada kalena argumenti xoog leh la yimideen kuwaana maysan difaacin oo nooc dayaca maa dhacay oo ma sidaasaa go-aan ku soo baxay, shaki ahuu jiraa. Shakiga labaad wuxuu noqon karaa ma Soomaaliya raalli mayba ka xidhmin waxyaabihi mugdi lagu soo karkarinayo oo umadda laga qarinayo miyaa bisaheed. Wuxuu yidhi arrintan dhibaatadeeda waxaa abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud because isaga maxkamadda geeyay wari, isaga ayaa maxkamadda geeyay, annagana maxkamaddii aan ku haylaan hore. Ninkaanu waa shan ama lix ama ugu badnaan toddoba nin oo la yirahdo waa toddoba nin oo madaxweyne farmaajo u kaambeen galay si uu madaxweyne u noqdo. Waxaa jiro wax la yirahdo personal interest, wax la yirahdo jiro waxaa la fiirinayo macnaha xogtan hayna waxay tahay kaambeynka in lagu galay arrintan badda in laga soo celin doono ICJ oo markii dowladdan maxaa cabdulla faraajo dowlad waxay noqdo in ay fududaanayso oo ka shaqeynayo in arrintan wadahadal lagu dhameeyo. Waana kuu sheegay ninka hadda kuu sheegay magaciisa aan qariyey hadalkiisu way ka muuqataa raggi kaambeynka Nairobi la fadhiyo sideed bilood hotelka la deganayo la shaqeynayo oo kamid yahay yani sideed bilood meesha wuu deganayo laakiin farmaajo kalsoonaa xilligaasi iyo sida Soomaalida kalsoonida ugu qabtay iyo in uu doonayay in dalka Soomaaliya wax badan uu ka bedelo, nin wadani ah oo dalka Soomaaliya difaaciisa u taagan u ahaa, sida loogu shaki karaa arrintaas? Ninkaas rag u habeenkii itriyo ka mid yahay marka waa wadani iyo wadani kuma weerari lahayn oo ma dhihi lahayn markaan oo kale. Marka loo fiiriyo in ay haysato caddeymo ah in madaxweyne farmaajo kale uu ballan qaaday inuu heshiis kala gaaray arrintaas, way haystaa caddeymaha, waxuu ka cararayo uusan u hadlaynin oo jiiq u dhigan oo hadda xusto intuu adis abuu cararay last year oo haddana abi axmed intuu soo wada la keenayay Nairobi wuxuu ka cararayay kenyaanka waxay ku handadeen waxaan hore ugu heshiinaan banaanka soo dhigaynaa haddii kale heshiiskeena fuli. Sida waxaa lagu codsaday dadku wuxuu ku heshiinay inuu fuliyo, mana fulin karo macnaha ma hadli karo oo ma dhihi karo waxaan ku heshiinay ma dhihi karo because saacaddaas dowladnimada ayaa dambe u aaminaya. Haddii uusan dhihin uusan u aamusnaadana anagana shakiyana dul fadhinaynaa. Sababta madaxweyne farmaajo uga hadli la ayaa arrintan waxay tahay heshiis qarsoodi oo horay ula galay dowladda Kenya ayaa hor yaalla uusan kana hadli karin. Xaggan uguma leexan karo, xaggan uguma leexan karo. Intay usoo duusho diyaaradahooda ay Kismaayo uga soo deganayaan oo dowladda Soomaaliya aysan jiiq dhihi karin waxbay ogtahay, waxbay ogtahay. Cara hal hadlo waay macnaha waa fahmi karaa magtahay inay diyaarad inta Nairobi kusoo duusho iyadoo baan saarinho. Marka culaysyadan iyo cadaadiskan Kenya waxaad aaminsan tahay in aysan Soomaalidu sinaba uga hadli karin dowladda Soomaaliya? 2016 laga heshiiyey, 2016 ayaa Nairobi looga heshiiyey. Heshiiskaas ayaa madaxweynaha dul saaran iyo tiimkiisa. Heshiiskaas haddii waa ka baxnay arrintaana judiciary-ga lagu kala baxaa ay soo istaagaan adiga ninka matiido ha sugeyso
marka waa inuu maalinna siisi barya maalinna abi axmed aadaa maalinna oo uhuru aadaa maalinna oo meel aadaa si un un yani kraiskaas uu ku dhex jiro laakiin gabartu gabar oo qadiyadii wax kuleed soo maahan gabadhii hadda meesha kama muuqan maalmihii dambe isaguna hadda markuu safiirka markuu tirinayay kumuusa soo daran iyada taas naftigeeda waxyaabaha tuhumka keenaya ayaa ka mid tahay oo waxaa la rabay in dadka la yidhaahdo intaasay ahaayeen looyarada intaasaan rabnaa inaan ka bedelno ama intaasaan ka bedelnay dadku way reaction ka bixi lahaayeen oo waxaa laga yaabaa matalan haddii kor ushegla in laga diidi lahaay marka ayaamaha waxaa socota si wax lagaaga diidin go-aankaba mataqaana si hormarsa laakiin khatarahay soo martay mar walba waxaa jiro dad la yaqaan oo badbaadin jiray oo soomaaliya ilaalin jiray haddana joogo oo masraxa siyaasadda taagan dadkaas waxaa laga rabaa inay dadka iyo dalka iyo hantida ummadda soomaaliyeed ay badbaadiyaan oo aysan ku halaynin dadka haddaan ujeedno